horta waxaa jira ma maqli jirteen nin dooran doorta xaa u dhahdeen unukana noo dambaajiseen arrintan sida aad wada sheegtay xadhibanadu sheegeen 2014 ayaa la ansixiyo la saxiixay markaasna baarlamaan waa jiray in la keenay inaan la keenin waa meeshii marka anigu wixii rag badan sheegay wax ka duwan waxa ii ah East Africa inaan xiriir la yeelano oo wax ku darsano maslaxadayada ku jirta maxaa yeelay marka midya laba laga reebo dadkayga waaba sii joogaan meesha dana badan baan ka leenahay haddana suuqii East African community waabaan dalbanayo dee aan malaynahaya in nala soo dhoweynahay marka anu waxaan oran lahaa wasiirada noo martida aan ku sharafno sharcigana la hor keenay awalba annagu xoolo badan ma aana bixin jirin waxaana uu sheegay wasiirku waa micneeyey wuxuu yidhi waa tartiib tartiib baan u bixinaynaa marka dariskaas noo heeloon inaanan ka harin ee annagu aan u ansixinno ama waqti hore ahaato ama hadda macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla